golaha uu sii rada xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan degdeg ah oo looga hadlayay saameynta ka dhalatay roobabka wata daadadka xoogan ee ka daahay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka hase yeeshay shirkan oo uu guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn warbixin ku saabsan gurmadka ka socda dalka ka dhageystay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isagoo sheegay ra'iisul wasaare Barre in xukuumadda ay guddi qaran u xil saartay wax u qabashada dadka Soomaaliyeed ee ay saameysay illino madaxweynaha ayaa dhinaca kale kulankan ka hadlay waxana uu ku amaanay xukuumadda dadaalka ay gelisay samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen roobka iyo daadadka isagoo ku booriyay xubnaha guddiga in ay laba jibaaraan dadaalkooda waxana uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed fariimihii looga digay goobaha haraha biyaha iyo fatahaadaha goobaha ka agdhow in ay ka fogaadaan si aanay saameyn ugu yeelan daadadka ka dhalan kara roobka la filayo in ay ka sii daan gudaha dalka dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo qayb ka ahaa kulankan aan caadiga ahayn ayaa waxa uu golaha warbixin ka siiyey saameynta roobku ku yeeshay gobolka Banaadir iyo dadaalka la xiriira arintan ee uu wado maamulka gobolka sidoo kale kulanka golaha ayaa lagu meelmariyay xeer nidaamiyaha nidaamka xaqiijinta macaamilaadka maaliyadeed iyo hubinta tayada isgaarsiinta kaas oo looga gol leeyahay in lagu maamulo dhammaan arrimaha la xiriira la socodka iyo korjoogteynta macaamilaadka iyo tayada adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka Abduqaadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.